madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay jaamacad cusub oo laga hirgelin doono magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, taasoo la magac baxday Daalo University. Dhagaxdhigga jaamacadda Daalo ee magaalada Ceeri Gaabo waxaa maalgelinaya qurbajoog u dhashay Soomaaliland oo ku dhaqan dalka Australia. Maayirka magaalada Ceeri Gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ka warramay baahida jaamacadeed ee ay qabaan shacbiga gobolka Sanaa ku dhaqan iyo sida ay wax weyn jaamacaddani uga tarayso. Ilaahay wuxuu keenay niman khayr qaba oo ganacsataa uu hogaaminayo inba la yidhaahdo Saalax Cawid Huruuse oo isagaa degan wuxuu jaamacaddan dhisaya. Muddana weliba gacantaan ku haynaynaa buu. Aad baan ugu mahadnaqaynaa isaga iyo qolada la wadaba ee Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu bedelo. Wuxuuna codsaday, waa codsaday iyagoo dhan madaxweynuhu noogu ducayo hal noo dhaxdhigo. Maxamed Axmed Caalin Timbaro, barasaabka gobolka Sanaag, ayaa tilmaamay sida horumarka gobolka Sanaag uu hadba waqtiga xiga uu isku soo tarayo, talina ay u tahay marag cad. Waxay ka soo heleen dowladda Australia weliba 12 sanood muddo ah inay gacanta ku hayaan jaamacaddaas, inay insha Allah waxaanu filaynaa sanadka cusub ay la kowsato. Dadkii hawshaas abaabulayna waa u ducaynaa, waa ku mahadinaynaa, waa ku ammaanaynaa. Inta kale qurbajoogaana waxaan leenahay war kii wax soo heli karay inuu soo hel, kii isagu amba dhaqtara ama macalina ama aqoon lahowna kaalo beshankaysaga jira halkaa kaalo halkaa ka faa'iidee.